guddiga doorashooyinka Soomaaliland iyo warbaahinta ayaa maanta hayeeshay kulan looga hadlayay doorashada la filayo dhawaantan Soomaaliland ay ka dhacdo. Wariyaha Xasan Maaldhidar ayaa war arrinka ku aadan Hargeysa inooga soo diray. Kulankani oo ay yeesheen mas'uuliyiinta warbaahinta madaxa banaan oo harkacayo gudoomiyaha ururka saxafiyiinta ee Soolja, xubnaha guddiga doorashooyinka iyo mas'uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland ayaa lagu lafagurayay hanaanka lagu maamuli lahaa anshaxa saxaafadda xilliga doorashooyinka madaxtooyada Soomaaliland oo la filayo in 13ka bisha 12aad ee sanadkani ay ka dhacaan Soomaaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdulqaadir Iimaan Warsame iyo wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Cismaan Cabdillaahi Saxardiid Cadaani, iyagoo ku dardaaray in saxaafaddu ay qaabka ugu habboon u tabiso wararka arrimaha doorashooyinka. Waxaynu maanta isugu nimid waa waqtiga doorashada sidee baynu u gudbinaa? Waynu uga heshiinaa in muwaadin kastaa uu helo xaqa uu leeyahay inuu helo war sugan, saxan oo aan marna xaqii suuriga ahaa oo uu lahaa inuu doorashada xogteeda ogaado. Xogteedu oo ah halku doorashada ka gelayo, siduu maxay doorashada u dhacayso, waqtigay dhacayso. Ugu muhiimsan waxa weeye inay waxa halkan ka soo baxaya aanay noqon berrito wax la isku qabqabsado, wax clear ah ay ahaato, wax cad oo qof waliba marka uu arko maxaanku yidhaahdaa uu fahmi karayo. Laakiin haddii language lawyer lagu qoro oo dabeedna hadhow tafood la isla galo, dhibkeeda yeelanaysa. Marka waxaan soo jeedinaynaa in maxaanku yidhaahdaa ay noqoto wax cad, noqotana wax la samayn karo oo aan macquul ahayn inaan la samayn karin. Sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay ahmiyadda kulankani leeyahay mas'uuliyiin ka socday xisbiyada u ciid iyo wadani. Maanta waa inaynu gorfaynaa, isla eegnaa haddii lagu soo gabagabayn karanaa in lagu soo gabagabeeya, haddiise aan ay wax dheeraadii soo baxaan la deeyn halkeeda. Laakiin waxaad moodaa inay ka maqan yihiinba ciddii loo shaqaynayay inay ka maqan tahay xeerka. Marka laba wasaaradda warfaafinta iyo laba Soolja, laba dumarka iyo komishanka wax ku leh, marka aad eegto in dadkii ay ahayd inay hawshan iyaga laftoodu ka qayb qaataan ay ugu awoodda badnaaba ka maqan. Marka qaranadan baa ku baabaa in aad iyo aad si taxadir leh oo qarannimo ah oon qof jeclaysi lahayn oo aan qof riixi lahayn warbaahintu ay dee qaranka si walba u waday ay u wado xil gaarana weliba iska sii saarto, wixii keenaya isku dhac shacbigeenaana had iyo jeeray ka taxadirto si walba. Maxamuud Jaamac Xuuto, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja, ayaa goobta ka sheegay in saxaafaddu ay dhex u tahay saddexda xisbi qaran ee ku tartamaya doorashooyinka Soomaaliland. Xasan Maaldhidar, Telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.